ولا هذا حبض واسعة أيضا كان واحد دفاع يعني حدود هنقول هذا كلها كين وليها الصوت ما يتنقل لكن وحصلنا إن هل كده يجوا أن وطن من هو شعب كله ولا واحد جعلنا هل كده حبض كذا أنا هو قال هل في سيدات كان الحكومة هنا وحكومة بالله شعب كي وريال يبيت ما يلسوا دعين مجال بركن كذا يجوا نيسا أي أيضا كي دولة الصومالية أنا حدود إلى الله هنا هل كده يكدي دفاع عندك شعب كه قرمو مركز دجال كبلوده ولا هنا هل كده يكدي دفاع عندك شعب كه قرمو مركز دجال كبلوده ولا هذا أفر ساعة أي برا هو صوب العدن واحد بيقول الجود اللي ماشي الجيران حبات جري صوب العدن هذا أيضا كي أي بلها كي نحكي هذا حدود إلى وحبات لك عن هالكيدا أي هالك ويكسر بحلا ينسلق حاجة الجيران لكن شعب واحد قوة عن حبات هو بيقوة إذا كنا محاد سميسين مركز أنا وحنا سمينا حدود يعني إلى لنا أيضا حدود تاجي هاي واحد أيضا هو هالك كسب بحكرة ونمك أي وطن مصران هالك أيضا يكون حكومة يعني نمك كينياتي أو سيد كفارو كسر ردي أنا هالك أيضا وأرجنا مركز كينيا أو نمك أي جرسانيان هالك أيضا حبات كسر وضان سيد كفارو أنا كسر عايز لمايشة إياه روبيال نمك أي رداني بيتنا نمك رديان bal dadku ku dhageysanaya u sheeg halkii imika aad ku darareysaan ma bartamaha magaalada ma duleedka magaalada waa halkii حدود برتنكا kala baraha ee saldhig ajiisa waa meeshii xabada ay dagaal ka soo qaadeen haddana meeshii ku jiraan waa silga gaadkiisa oo dhanka Kenya gudaheeda ay xabada ka soo ridiyaan annagana waxaa taagahay ciidanka dalka Soomaaliyeed ay difaaca kaga jiraan xuduudda maxaan ku raadayay Kenya Soomaaliya u dhaxaysa halka silga ay taagayeen ciidanka maxaa khasaaro oo ka dhashay marka dagaalkan waad inoo sheegi kartaa laba meelood magaalada bartinka magaalada guriga way gubanayaan sida hadda ayaan xog ku helayeen ilaa 4 qof oo shacab ah oo hal guri ku jirtay way ku gubeen kulli mas'uuliyadaasna waxa qaadan doona nimanka hadda ku dhuumanaya gudaha Kenya yaan ku dhiglaha oo meesha hadda lagu ilaalinayo iyo rag kale oo mas'uuliyadu sheeganay hadda halka iyada la joogo difaaca kula jiro xabada wada annagana waxaan sameeynaa insha Allah ilaa waxay si dhab u cadeysan rabtaa inay dagaalka maxaan ku raadayay nala gasha waana cadeysato maanta xabadaha waxay ka soo dhacayaan waa Kenya qoryaha dhacayaan waa kufaarooyaal iyo sida aan aragnaba maxaan ku raadayay hubka weyn oo Kenya oo soo dhacay waa hub ay gacanteeda ku ridayso arag idinku dhankiina maxaa khasaaro idinka soo gaaray marka dagaalka kulli wajiraan kulli xilli kale ayaan ku soo sheegay diilar raali ka noqdo ayagana xabadaha waa lagu ridiyaa markii hadda soo bilaabeen hadda lagu bilaabay abaar socoti oo shacabka ay hubiyaha la dhacayaan maantana waa ka xumaaya deemin 8 sano xukumay shacabka uu xukumay maanta la dhacay hubiyaal iyo biitam la dhacaya hadii al-shabaab ka duurka ka taagan ayaa dhaamaa la dhihi karaa al-shabaab goobaha ciidanka iyo waxay weeraraan maxaan ku raahdaa meelaha kale oo maxaan ku raahdaa shacabka uu degan yahay inta badan hubiyo kuma dhuftaan nimanka marka 8 sano xukumay maanta shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in ay la dhacaan بيتم يهودي وحبا يسموه كل ربنا هل كأيلا دعانا وبرتن كمجالة حتى جوابها أيضا كود جنامها